بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعنا ونكسن خيار سقيمها يقدر أنت نجم بدن هوا ذا نقدر وانا يسميه البدافع عالم ككتشوك تنكسر دوا هذا برامج كأن تطبق الله أسبوع لها أو تطبق كبه هالمركز دوتان تلفيش كم ذا حبنا نستر تي في برامج كألا أبو حيدين صوت يارسان وفيسا بل تطبق كان يهلك يا شعب وينه صدق دي سؤال وطبعا الذين قاعد تشرني طبعا فلقين تكذب فلقين ده روح نسكوس ولا من دونا بل سؤاله يدين كجواب دونا جوابه بصح لها taa waxa waxaan wanaagsan daawadayaal asa soo daawanay kugu soo daawanay barnaamijkii murtiib wad magacaaga ku bilaabay saxi saalim iyo magacaaga malonas ya jirgu waa mid rikrach ma jirgu waa mid inta ay mar malayn kulli de marka la sii kala qaadana si fariid iyo waxyaabaha muyaal laakiin de magacaagu guud ka sameeyo ragu magacaagu guud iyo magtu ka sameeyo waa ragu inta isagaan ku idin hadii shaqtaa nin cagaha dhulka ku haya madaxiisuna xidiga ka sareeya nin cagaha dhulka ku haya madaxiisuna wallahi ma garanayo ugu soo dhawana wala barnaamijka murtiimad oo ku dhawana wala cadmeel gacab daawil weey cadmeel gacab daawil weey yaa wala alhamdulillah maanu wagsan wala maanu wagsan joog la ila ma tala musu koobi karo nin basi u tahay maanta wala cadmeeligo rag wamsa rago tiwa u furbidayn kowde nin buu xafurka ka aaminsan yahay anuu dheer ninka rag ahay dee wii rag wallaahi walaal haddaan ku dhaho ku soo koobo rag waa labo marka hore ma garateen wuu nin jiraa ma garanaysa iyo nin ninka soo taagsanaya haa nin jira waa nin aad ninku tilmaami karto ma garanaysa horugta ninkaas waa dee heer caalami ma garanaysa nina waa nin yaro ninka soo taagsanayo iyo nolosha iminkaad ka soo gelaya dejajkeeda hoose dee waa sidaa walaale anuu labaas ninka aaminsanayn su'aal kale ku diinayaa shan jeer oo degdeg ah waxaad u tiraahdaa nin xun oo gox xun huwan nin xun nin xun oo gox xun waxa weey nin xun oo gox xun huwan nin xun oo gox xun haddii maad ku soo dhawaa la barnaamijka murtiimad mar kale magacaaga yaro siiyay magacaygu waa Nuruddin Cali waana ku dhawaa barnaamijka wallahi digal wanaagsan bay tahay kulli taas ma ino wadatay hadii shaqta Nuruddin oo rag waa misa ragu rag wax weeye rag wax weeye waa labon in allahumma salli ala muhammad mid weeye in rag wax weeye waa matashim haasa waa saddexda iyo waa matashade iyo matashe iyo haasa waa matashe waa mid aan tishin in badhin loo qaado ma leh ka kalena waa matashiishe matashiishina wax weeye waa mid wax weeye ma malaa inta markuu inta gursan mal mareeyo iyo maxaa saawe waa saddexda rag waa saddexda weeye yaa mudan ugu soo dhaweynaya walaal barnaamijka murtiimad markii horeada magacaaga ku bilaabay magacaaga walaal Cabdul Burcaweed waan waan dhawahay waa lagu bixiyay gobolka Togdheer gobolka Ragal yiraahdaan ka yimiday saasad magaca kula baxay Burcade okay hadii shaqta caawilow rag waa imsa ragu ragu dewa ragu ragunti wadde nin xun yiin wiil xun anigu de kulli shakhsiyan daska ma faallo kar laakiin dadka faalladaaga miin su'aal kale ku idin hadii shaqtaan caga dhulka ku haya madaxiisu xidiga ka sareeyo wadde ina bisad wi agaa dhulka ku haya waxaad ku soo xiri balarta saashay kugu celiya koornisa nin cagaa dhulka ku haya madaxiisuna xidiga ka sareeyo kugu soo dhawayna walaal barnaamijka murtiyad markii horeada magacaaga yaro siiyay magacaaga nimcaan qoorgaba baa dhawaal walaal okay sidoo kale nimcaano rag waa imsa ya rag waa imsa rag waa dhimil ya yaa rag waa imsa magaca rag laga yimaado biyara kala baxbaxaan waa laba niyo ma garatay nin waan raganimo la iyo nin nacsaade ha nacas hooyadii ma gabratay maal maqli jir ya ah waa rag wax kale ma jiraa mid kale saddex ma jiraa demayo ma jiraa mid kale waa rag waa laba labadaasina wax weeye waa mid nacsaa iyo mid geesiya waa geesida geeri buu kaaga dhimanayaa meel dhibaataysan nacasna de hooyadii ma gabratay bal yiriye abaanaaba ka tiriyey
سؤال قلنا كنا على شكتها نن عاجا هرولك كوهايا ما دي حسن حد ياك سرية نن عاجا هرولك كوهايا ما دي حسن حد ياك سرية أوكي سؤال شو عن قرنا يا أتانا سكوت دايرت سؤال شاس نن عاجا هرولك كوهايا ما دي حسن إركو تاعي هدي كوك سرية وسرية نعم راوا كارك عنك ده يا كارك عنك ما نه عاجا هرولك كوهايا ده يا تزاس بكرايا. كوسو دوينة برامش كمرتي من مركورة دم بقاعي يورسيني. وندو هيرال. شمعنا؟ وين شمعنا ما نونك سما ولا الكل هي واحد يشكت شمعلو رجوا مسا. ترجوا صدق. مهما ها بس شجع. يا. ترجوا رجوا مرت مركورة. قلت كوا كوا ضحك. سمعت كلام. تبغون تربيني. والله ما هي معلقة كمرد عن دارك ما هي اللقاء مشكلة يجوا بدل سألك لما يدينا حد يشكتها من عقار لك كوهايا ما دي حسن حد جاك سرعيو من عقار لك كوهايو ما دي حسن حد جاك سرعيو شيك بعد لا توه حوي إنك قمر صناعي سارة من كلام وما قرنيو إنك ديارة عين سارة ما دي حسن حد جاك وكسرعيا قمر صناعي تكاسي هاي دول كوكو هاي ما تغنى وقيب دول كم ذا ولا وقصة دوينا برامج كمرتي ما ضل عليك بحتي في جستار دمر كرم مجا عاجي ورسيني كل يوم على مجا عاجي وهم سعيد زين هم كذا هبين مين وقارن لك يسي أكيد سلم كويدين على حد شكتها نكر أوه كي رجوا أمسا رجوا صدح وما تشرذي ما تشيشيو يما تشو متشيشة هي متشة ها وصد حلا ها فكي سألك لهم بيدين حدي شكتها لين عقا هدولك كو هيا ما دي حسن حدي عكا سرعي عقا هدولك كو هيا قرم ايا انو سياشة مكو قصر دوين يا برامش كمرتي ماد اضوام مكا عقا يوريسيني انا قوالي لم ابدا ادن كدية موسي رقو امسا رقو دو حوية يعني صدح نوع بو مر متشدد يا متشيش يا متشدد ها متش يا متشيش يا متشدد اوكي ساكلن كويدين حد شيكتا نن عاغا دولكا كو هيا او مدي حسن حديا كسري حديا كسري حديا حديا كسري تي رغم ما ده حديا يا مرك سو كسري يس يا انا سان قبا دولا رقم ما مالك صد دي بدنا نطوله دول كانوا نطوله مالك صامرة واحد دقيقة عقدك تا الدنيا رح يجي ربي باخد تلية دولة أنا كنت صار دوينا ولا على برامج كمر كهرباء هذا ما قاعد يورسيني أنا كنت دولة ما قاعد يقول إسماعيل وإسماعيل عشان شو ردك دقيقة حطت رادا ننحن أو جو حن هو ننحن رمى ولا كريان كنت صار دوينا كلها هاي برامج كمرتي كمر كهرباء ما قاعد يورسيني معي هو حسين ديريو يوسف. حسين ديريو رقوة مسا. رقوة متشدة متشيشة هي متش. متشيشة متشدة متشيشة هي متش. وصدق لا. سؤال شيء كلا أهيد مدحة. إن كوكو علي سؤال شيء واحد إيش كتها نعقد لك كوكو هيا أو ما دي حسنا كسر أي حد كه. كسوة إيمان كمسألة كتكسية. إيمان كمسألة كتكسية. ساسن اورن كرا والسلام عليكم ما كو قصر دوينا برامج كمرتي ما ديك بحت في جستار مر كرا دم جا عاجي ورسي وندو هي ولا لو ما جاي احمد ورسموي احمد ورسمي احمد ورسمو رقوا مسا رقوا صدح وعلى الرقا نق الرقا كالكال يرفع على يد الرقا يعني الرقا كالكال بال يرفع وانا كده انك ما انك سوت جدي ارخ قرعه هنا دوّني نان دوّب لو بييرينو ميلها يوم بان رجع ورده يوم ميلها كر يراها تا ميلها تمر ميلها يراها رجع وحصو كرت مع الجديدة شوف على يراها موت صدق هذا رجع صدق هوي سألك عن قديني عشان شارو دك دك وتر هذا ننحن أو جحن هو يا ننحن أو جحن هو ننحن أو جحن هو ننحن أو جحن هو ننحن أو جحن هو أي قرنت كوسا دوينا ولا لبرامش كأدم مجا عاجي ورسيني ولا نكدو ببرنامج كمجا عاجي وخالد ترد عليه خالد ولا نكاك مهد علني يا سيدي قلاغ بانسى برمشكا سؤال نوكو يدينا حد الشاك تحرق وامسا تحرقو
ragu waxaan u maleynayaa waa ragu waa saddex xun dee saddex waa matashada. su'aal kale ku diinayaa waxaad ii sheegtaa nin cagaar dhulka ku haya madaxiisuna xidigaa ka sareeyo. su'aasha haddaan isku dayo ninkaa cagaha dhulka ku haya madaxiisuna xidigaa ka sareeyo anigu waxaan u maleynayaa dee waa ninkaa cabsane ama xaba ka cabsane ama maandooriye si khaasan dee ninkaas ma madaxiisuna dhulka haya xidigaabuu ka sareeya wuu ka baxsan yahay. aad baad mahadsantay walaal. waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka murti imaad oodo marka hore magacaaga i oreysiinayo. walaal mahadsantay ugu dhowey barnaamijka magacaaga waa Khaalid Jirta Cali. Khaalid Jirta Cali kaaga mahad celinaya walaal sida igala qayb qaadanaysa barnaamijka su'aal noo ku weydiinaya. way waan diyaar banahay. okay waxaad ii sheegtaa rag waa misaa? ragu waa saddex. waa matashada matasha iyo matashiish. su'aal kale ku weydiinayaa waxaad ii sheegtaa nin cagaar dhulka ku haya madaxiisuna xidigaa ka sareeyo. su'aasha haddaan isku dayo dee ninkaa cagaar dhulka ku haya madaxi waa ninkaa cabsan dee sikhaanka. kugu soo dhaweyna walaala barnaamijka murti imaaday ka baxa tifiga staan marka aad magacaaga i oreysiinayo. waad mahadsantay walaal ku dhaweyn magacaygu waa Cabdicasiis Cali Xasan baa la dhahaa magacaygu. Cabdicasiis rag waa misaa? wallaahi ragani waa laba uma malaynayaa dadku si kale u leeyahay waa matashadii matashiishu maanu yaqaanaa. haa rayaanteeda labadaas maanu yaqaanaa inay yihiin. haa su'aal kale ku diinayaa waxaad ii sheegtaa nin cagaar dhulka ku haya oo madaxiisuna xidigaa ka sareeya. daniyow horta su'aasha haddaa isku yara dee waxa weeye nin cagiisu dhulka ku haya madaxiisuna ka sareeyo de waa ninka sarkaalka maan malaynay ciidanka xidigaasitown ninkaas maa dee xidigiisuna ka sareeya cagiisuna dhulka ku haya isagu marka ninkaas maanu malaynaya inuu yahay. haa waan hubaa saasaanu malaynaya. waan kugu soo dhaweyna walaala barnaamijka murti imaad marka hore aad magacaaga i oreysiinayo. magacaygu waxa weeye Mustafa Cabdi Ibraahim. Mustafa Cabdi way Mustafa shan jeer degdeg waxaad u tiraahdaa nin xun oo go xun huwan. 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 waxaan kugu soo dhaweyna walaal barnaamijka murti imaad oo marka hore magacaaga i oreysiinayo. waan dhowey walaal magacaygu waa Shafiic Axmed Cabdullaahi. Shafiic Axmed Cabdullaahi. Shafiic iyo hal hadii sheegtaa nin cagaar dhulka ku haya oo madaxiisuna xidigaa ka sareeyo. dee ka waxaan umaleynayaaba waa anigaba dee xidigaha sheegayso marma indhaha yihiinba. wallaahi nin lugaha dhulka ku hayo madaxiisuna xidigaa ka sareeyo. su'aashaasi way iga fashilan tahay jawaabtaasi. okay shan jeer oo degdeg waxaad u tiraahdaa nin xun oo go xun huwan. maxaa idhaahdaa igu celi. dee waa intaa tiriba nin xun oo go xun huwan taas unbaa lagu soo loo jaralinayaa soomaal. macnihii kama gaadhsiin kara waxaad atay sakiinad mayi laakiin waa odhan karaa ma carabkugu soo dhawayna walaa barnaamijka murti ima koraado magacaaga oreysiinay. magacaygu waa Cabdimajiid walaa barnaamijkana ku dhawaan galan wanaagsan. waxaad shan jeer oo degdega u tiraahdaa nin xun oo go xun huwan. maxay nin xun oo go xun huwan taas gidaayo su'aasha kale. rag waa mise su'aal kale ku diinayaa? ragu waa saddex. nin jooga oo aan la tirsan. nin tegayo aan ahay iyo nin tegayo aan la celin iyo nin maqan oo aan la tegin saxaasaan aqaan anigu. yaa kaa jooga aan nin jooga oo aan la tirsan baan ku dhe iyo nin maqan oo aan la tegin. waa nin aan waxa looga jeedaa dee yacni aan la tirsanoo aan adigu dee ragga waxba ka hayno taliya waxaas. waa tahay daawadayaal inta haddaan kaga nimaadno barnaamijkii ood ka soo wada bogateen oon soo wada daawanaynay oo dabcan isleedihiin talow su'aalaha maxaa in qof walba ray iska weydiinayo oon maxaan ku dhahdaa yeedleedin talo halkaa muu nooga sii socdo dabcan haddaynu usoo laabanno su'aalaha toddobaadkan. saddexda su'aalood dabcan ayaan idin qaadnaa toddobaad walba oo isbuuca isbuuca ka dambeysa ay ka xiisa badan yihiin su'aalaha barnaamijkaanu idinku soo qaadno oon idin soo weydiina bulshada halka idin dhex geyno ku wada nasanna daawadayaal. haddaan su'aasha u horeysa idin soo qabto su'aasha u horeysa waxay ku odhanaysaa nin cagaha dhulka ku haya madaxiisuna xidigaa ka sareeyo daawade. daawadayaal badan baa adeese uga jawaabay wada arkayseen dadkiio maxaan ku dhahdaa ayay dee waaba nin sakhraana bay yidhahdeen ninkaa cagaha dhulka ku haya madaxiisuna xidigaa ka sareeyay nin caadiyaba maaha. dabcan intaas way ka duwan tahay su'aashu
waxay sax ku tahay oo maxaan ku dhahday jawaabtu sax ku noqonaysaa waa taliyaha ama xidigaha darajada ee sulan ciidamada. طبعاً إن أتفانتين ما فيليا سؤال شيء إن اللي بعده وضيال واحد هي واحد ترى هذا صدق شر ودك ده تكو علسة ننحن أوج حن هو ننحن أوج حن هو طبعاً إن يرفع كش إن يرفع كراتيس أشى وصيد إن لقدوني يك كجوابتي إن سؤال شيء نوضن بس هذا إن سوق قبته ده وضيال واحد قرن إسا رجوا إمسا طبعاً واحد وتسود داون السنسي كجو ده جوابي إن دتكو يو رجوا بدنا طبعاً ومحان كورا دايل لكن سؤاشو انتا سولو ميكا جديسن تاي سؤاشو نوحي ساح كو تاي ان رقوة تضبع تا وضيال بادن باي سولونا رقوة امي سامر كالان مسكحو دي مدى شاقاسن وحان فيلا ايناد كفا ايدي سن دونتان ود بوغيا قالنكا سو اقل ديگان دونتان وي محان كورا داي ايدي اد باران دونتان ان بادنو تاقانا نوي جرتا دبعا ان وحي اردن ايسا رقوة حيوة امي سا رقوة تضبع ان كاكوباد وان رقيت oo deeninka ragii wuxuu soo gooyo ama arin arinta gooyo loo madan noqdo nin ragad kalkaal tabaan waa ka labaad nin ragad kalkaal waa ninka ku caawiya nin ragadka oranaya deewar waa sax insaasi en tabaan talabaad waa rife waa ninka isagu arin la soo gooyo uu iska qaata en rife kalkaal tabaan waa ninka ku kalkaalaya rife kalkaalka en maxaan ku raadayay su'aasha dan maxaan ku raadayay takale maxaan noqonaysa طلقة إسقوا دنتي قانو دنتي سبب مو يعني تكلم كما فكروا إن أذبحوا إسقوا مرك قف كسم حقول أرين لسور دميي ونسقوا محقول هذاي فكهن حوشة سؤال مش أن أول صور ده دجا طبعا تقدم بيسادة وضيال وحي كورن وحي إن تقدم بيس نقنسا أنا وايكن ee ninkaasi wuxuu isagu markasta markay arintii la dhameeyay ee de arintii ba dhamaatay ayuu oranay anaa way kane say wax ku dhamaadeen waa tay dawadayaal waan filayaa inaad ka bogateen su'aashu macallin falanqayn aad dheer bay ahayd intaadan kaga soo laabano dawadayaal waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka waxaan mahadcelinayaa shacabweynaha la qayb qaadanayay barnaamijka in su'aalaha soo weydiineen mikrofoonka la dhexmarinay waxa kale oo mahadcelinayaa daawadayaasha ku xidhan barnaamijka meel walba dafaa caalamka ka joogan leenahay daawade wad ku maasantahay daawashadaada waxa kale oo aad ugu mahadcelinayaa daawadayaasha hadana daawanaya kuwana daawan doona iyo kuwana daawadayba tabaan en waxa kale oo mahadcelinayaa barnaamijka qayb la hadla ka qaadsay oo aanu suurtagal noqdeen daawadayaal oo inaan hawada ku kulaneen kamarada quruxda badan waa xamse axmed saleeman xamse dabaare injineerka barnaamijka iyo farsamayaqaan waa mubaarak samaale oo ku magacaabay injineer samaale barnaamijka alaab waxa halkan idinka daadihiisay idin soo diyaarisay anigu faysa intaynu barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono aniga iyo asxaabtayga la qayb qaadatay barnaamijka waxaan idinkaga tageynaa sidaa iyo salaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh.